daawada qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca dulansiyaadda caalamka dhan waa 29kii bishii dabcan 12 markale barnaamijkan falanqaynta wararka dhinaca dulansiyaadda aan ku bilownay markaan ugu horeysay wasiirka amniga gudaha Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa goorsii horeysay wuxuu ka dalbaday hay'adda nabad sugidda qaranka in ay soo gudbiso xogta iyo xaaladda ninka Mukhtaar Roobo Abu Mansuur Cabdullaahi Maxamed Nuur hay'addaasi wuxuu ka codsaday tafaasiil dheeraad ah wasiirku in laga keeno xaalkiisa iyo xaaladiisa sida daraadeedna waxa ay hay'adda haatan ay soo dirtay xalay saqrixa warbixin laga soo saaray hay'adda nabad sugidda qaranka ayaa lagu yiri annagoo tixraacayna warqadda wasiirka amniga gudaha oo tirsigeedu yahay lambarka intaas kuna taariikhaysneed 26 bishii December 2021 waxaan halkan kuugu soo gudbinaynaa warbixinta ku saabsan Mukhtaar Roobo Cali Abu Mansuur oo ahaa amiir ku-xigeenkii hore ee kooxda argagixisada Al-Shabaab kaasoo sheegtay inuu isku soo dhiibay dawladda balse aan buuxin shuruudihii soo dhiibay laga doonayay Mukhtaar Roobo wuxuu degan yahay guri amnigiisu sugan yahay waxaana qaabilsan ciidamo si gaar ah u xaqiijinaya amnigiisa iyo midka hoyga uu degan yahay waxa si joogtaha ugu yimaada soona boqdo qoyskiisa iyo xaasaskiisa iyo cidii kale ee uu dalbado xaaladiisa caafimaad waa caafimaad qab wuxuuna leeyahay dhaqaatiir si joogtaha oo la socota xaaladiisa caafimaad hoyga uu degan yahay waxa uu yaala qalabka jimicsiga oo dhameystiran sidoo kale waa arday dhigta jaamacadda heerka labaad ee master degree xiriir joogto ah la leh macallimiintiisa Mukhtaar noloshiisa waxa bil walba ku baxda hay'adda nabad sugidda qaranka uga baxda lacag dhan $7,000 oo Mareykan ah si loogu maareeyo noloshiisa iyo mid qoyskiisa mudane Mukhtaar Roobo mudane baa wasiirka la hadlaya Mukhtaar Roobo maadaama uu soo noqday sida la socotid xubin sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab isla markaana uusan buuxin shuruudihii isa soo dhiibaha loo dejiyay waxaan cadeynaynaa in waajib naga saaran yahay amnigiisa sidoo kalena aan bulshada ka ilaalino khatar walba oo dhankiisa uga imaan karta mahadsanid ayaa lagu yiri waa warbixintii ugu faahfaahsaneed ayaa la yiri ee abid laga keeno dhawaan ayay ahayd kadib markii telefoon loo dusiyay ay idaacadda codka Mareykanku ay kaga duubtay waraysi dhinacyo badan taabanaya taasoo dhacwashooyin dhowr ah ku soo gudbiyay hase yeeshee arintan ayaa waxa imaanaysaa iyada oo markaasi ay barihi ugu dambeeyay dhan ay jireen hadallo kala duwan iyo waliba khilaafyo hareeyay dawladda federaalka Soomaaliya هاك تاجنا قيمة على ورقة وعلى دين عدلنا سيادة دين دون حقها دين عدلنا سيادة جان عالم كله هاتنا فرنسا ذلك فرنسيس كنا وحاول كل واقعي إن الحين مثل من مساجد ده قارها مساجد جامع مقالة بوفايس سيدا أي شيء يسوع دولة ذلكاسي دولة فرنسيس كا شكتي إن أي تشوتشي مساجد كاسي بهم اللي قلت كده كدي مركي أي شكتي إن هالكاسي وكسر بحي هذا الله أي تري برارتشينية أما الدفاعية جهاتك arintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo oo dawladda dalkaasi ay dhawaanay ugu dambeeyay oo dhan ay doonaysay in gabi ahaanba la joojiyo aayaadka Quraanka Kariimka qaar kamid ah iyo in sidoo kale la akhriyo imaamka masaajid ayay ku eedeysay in uu iska dhaga maray iyagoo tilmaamay in ay gabi ahaanba uu doortay in uu sii wado khudbadiisa kaasoo uu ku tilmaamay in dadka diinta u dagaalama ay yihiin dad markaasi ayuu yiri haliyay si kastaba ha noqotee waxa ay culimada masaajidku markii dambe fasiraad dheeraad ah ku bixiyeen hadalladaas iyagoo sheegay in arinta ay ka hadlayeen ay tahay istifaacidda inuu qofku istifaaco xaqaas oo adduunka dhan laga ogol yahay Gerard Darmin wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in ay doonayaan inay masaajidada oo dhan ay hoos yimaadaan isla markaana ilaaliyaan sareynta sharciga jamhuuriyadda Faransiiska oo ka dhigan ay yiraahdeen sareynta sharciga 100 kilomitir ama 62 maylis ayay dhinaca waqooyi ka xigtaa magaalada caasimadda Paris barihii ugu dambeeyay waxaa soo badanayay markaas dhibaatooyin xooggan oo dadka muslimiinta lagu hayo hase yeeshee wuxuu sheegay in khudbadan ugu dambeysay masaajidka laga jeediyay jimcihii ay weerar ku ahayd dadka Kirishtaanka dadka isku jinsiga ah iskuda iyo waliba dadka Yahuudda sida ay dawladdu ay ku sheegtay faahfaahintaasi wakaalada wararka Agence France Press ayaa sheegtay in wadaadka khudbadda meesha ka jeediyay uu ahaa nin dhawaan uu diinta soo galay halka dagala socotaan wararka wacala dhinaca dulansiyaadda caalamka oo dhan qodobada wararka dhinaca dulansiyaadda qiimaha guryaha dalka Mareykanka ayaa la sheegay inay kor u kacayeen ilaa iyo bishii October wararka ayaa sheegay in bishii October ay ahayd bishii ugu qaalisaneed ee muddo 34 sanadood lagu arko guryaha dalka Mareykanka sida ay sheegayaan khubarada gaar ahaan madaxa arrimaha la socodka guryaha Craig J. Lasara ee barnaamijka qaadadhiga dhinaca dhaqaalaha
SB Don Jones isagoo markaasi tafasiil ka bixinayay ayuu ku tilmaamay in uu arkay wuxuu ugu yeedhay korkici ugu ballaarnaa muddo 34 sanadood ee dalka Mareykanka isagoo sheegay inay taasi muujinayso in guryaha magaalooyinka gaar ahaan ugu sii darnaadeen magaalooyinka Phoenix, Tampa iyo Miami inay yihiin kuwa ugu badan ayuu leeyahay korkac sameeyay wuxuu sheegay in gobol kasta oo Mareykanka ku dhow ay ku dhawaadeen in ay lacagta dhinaca koritaanku ay laba jibaarantay ama ay ku dhawaatay sanka la gashay ayuu sheegay 34% qaarkood ayaa gaaray ayuu sidoo kale sheegay balse waxa uu ku tilmaamay inay tani muujinayso dhaqaalaha dhinaca markaasi guryaha iyo gurmaha dhismaya oo aad u yaraaday isagoo sheegay in ay korkici xawliga haye si socday oo aad moodo inuu khafiifay laakiin wuxuu ka digay inay sanadahan oo dhan ay guryuhu sii noqon karaan kuwa sii kululaada halkan dagala socota wararka wacala dhinaca dulansiyaadda Israa'iil wasiirkeeda koobaad Naftali Bennett waxa uu sheegay in hogaamiyaasha dunida ee ku shirsan magaalada Vienna ee dalka Austria isla markaana tuuga iyo garhka haya dalka Iran ay yihiin kuwa aan wax badan ku ogeyn waxa uu ku tilmaamay sida ay Iran u baaba'san tahay una dabacsan tahay wuxuu ku tilmaamay Iran inaysan meesha awood ku haynin isla markaana in la kala tuuro ay u baahan tahay isagoo leeyahay idaacadda ciidanka loo yaqaan Israel Army Radio ayuu wuxuu sheegay Bennett in ay muhiim tahay in la fahmo in Iran waqtigeedu uu gabaabsi yahay isla markaana u dhamaaday dhanka kalena ciidamada Israel ayaa la sheegay in la siiyay lacagtii ugu badnayd muddo toddobaad gudaheeda iyadoo la sheegay in lacag gaaraysa 1.5 bilyan oo lacagta shekelska Israa'iil lacagteeda waay oo 408 milyan oo dollar u dhiganta oo dheeraada taasoo lagu tilmaamay inay tahay lacagtii ugu badnayd wax difaaca loo sidaayo iyadoo la isku diyaarinayo aruurinta hub iyo waliba aalad iyo sanadii ugu ballaarneed wargeyska Yedioth Ahronoth oo asagoo arrimaha sirdoonka u qaabilsan Israa'iil ayaa sheegay in ayaamihii ugu dambeeyay oo dhan ama bilihan hadeerto 3.2 bilyan oo dollar oo lacag lagu khasray militariga dalkaasi wuxuu intaas ku daray wargeysku inay tani ka dhigan tahay in Israa'iil isku diyaarinayso hawlihii ugu dambeeyay dhanka kalena dawladda dalka Mareykanka ayaa walaac ka muujisay cagjiidka ay dawladda Iran ka soo binayso arrimahaasi waxa uu sheegay wargeyska afayeenka wasiirada arrimaha dibadda dalka Mareykanka Ned Price inay la socdaan in Iran ay doonayso inay waqti la yacdo inay waqti iibso iyo inay cagajiido waxa uu ka digay in arrimahaas oo dhan ay noqon karaan kuwa waqtiga ka qaada dawladda Iran aysan kuna gaadhin waxyaalaha ay doonayso Ned Price waxa uu sheegay in Iran ay cagiheeda iyadoo ay ku istaagi karto kaliya haddii ka run sheegto waxyaalaha ay sameynayso dalalka Turkiga Qatar iyo dalka isku tagay Imaaraadka Carabtana markii ugu horeysay waxay sheegeen inay isla maamuli doonaan garoomo dhowr oo ku yaala dalka Afghanistan dawladda dalka Turkiga wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in waxyaalaha laga wada hadlay ay ahayd markii uu bishii November dhamaadkeedii uu tagay ninka talada dalkaasi haya Sheikh Mohammed bin Zayed oo bishii November dhamaadkeedii uu tagay magaalada Ankara iyo arrimo kale oo waaweyn wuxuu dabool ka qaaday in ilaa 5 garoon oo diyaaradeed laga maamuli doono dalkaasi oo loo maamuli doono dhammaankoodna loo sugi doono si adduunka iyo Afghanistan ay wada xiriiraan isagoo intaas ku daray in haatan ay ka warsugayaan ururka Taliban inuu ugu dambeyn saxiixo dalka Liibiya baarlamaankooduna waxay u codayeen mooshin ka dhan ah in safiirka dalkaasi u fadhiyay Ingiriiska gobadh la yiraahdo Caroline Handel laga saaro dalka oo la siiyo PNG oo loo yaqaan persona non grata waa qof aan laga rabin marka la soo koobo luqadan afka ah markaasi Isbaanaha qof aan dalka laga rabin waxay sheegeen in ay haweenadaas ay ku xadgudubtay dalka iyo arrimihiisa gudaha isla markaana khilaafka dalka u dhaxeeyay dhexbooday afayeen u hadlay baarlamaanka guddiga arrimaha dibadda Abdallah Blighi ayaa sheegay in warqad wasaaradda arrimaha dibadda loo diray loo sheegay in gabadhaasi maalmo gudahooda waddanka laga saaro isagoo ku tilmaamay in ay dalka in ay kala jejebiso aysan shaqo ku lahayn khilaafka u dhaxeeya dadka Liibiyaanka iyo ku tilmaamay qadiyad Liibiyaanka dhexdooda u taala isla markaana aysan ahayn in dhexboodaan dalalka shisheeye dhanka kalena baarlamaanka dalka Liibiya waxay sheegeen inay dib u dhigayaan doorashooyinka dalka muddo 6 bilood doorashada dalkaasi oo fashilantay isla markaana ay ahayd inay dhacdo tan madaxtooyadu December 24 ayaa dib u dhacday afayeenka baarlamaanka kumeel gaarkaasi yahay afayeenka baarlamaanka Fawzi Al-Nuwari ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanku uu dib uga fikiri doono 6 bilood kadib waxaana loo sheegay xukuumadda hadeerto talada haysa inay daadihiso dalka isla markaana ay horey u sii wado lama garanayo in dalka ay ka dhici doonto doorasho hal qof hal cod ayaa la yiri marka la gaaro bisha 6 sanadkan soo dhaxdiisa ayaa la sheegaya khubarada daawashana qiimaha leh qaybtan aad ka daawanaysan Hurfadhi TV waxaan rajeynayaa inaad la socotaan maalin walba halkan aad wararka kala socotaan qayb kamid ah sidoo kalena halkan goobtan waxay noqon doontaa goob aan ku soo deeyno wararka qayb kamid ah maadaama aan gacanta ku hayno TV aan dhawaan ka fikiri doono hadii ay baydmo daawashana qiimaha leh tan iyo inta isku arki doono barnaamijkan oo kala amaana